gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee injineer Faisal Cali Waraabe oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa si adag u dhaleelay dawladda la jaarka Soomaaliland ee Itoobiya iyo Jabuuti kuwaas oo ku eedeeyay in shacabka Soomaaliland ee dalalkaas uu safaray ku dhibaateeyaan xuduudka dadka masaakiinta waxay tagaan magaalada Itoobiya Itoobiya dadkan waa lagu dhibaa waa lagu humiliate gareeyaa dumarkeena u badan dad buka wada وأنا كلا لما أنا أتوقع سفير كا إثيوبيا لكن ولي أبيوس كوس على وحوي الدولة إثيوبيا أي حدودها كمسؤولة فدرال جفرمنت ما قد كتر وديد توجه عليه وحب باصبور كايد وكمان كايد والدولة فدرال كا هالك عصيرن تقول لهم عطا أدون كده لكن وحوي كلا كشانات عسكري يريرو اللي يقول لحد نيو بوليسية أو إسكور هيرا أو إسكور شراء magana saas chek buuntoodu isku jira maxaa oran kale 5 km ay dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaab ka daadiya hayumurid gareya oo waxa ay u galaan hadaa aragtaan iyo walaan yahuud u galin falastiiniinta chek buuntooda arintaas waxaan doonayna dawladda ay gacan ku qabato waxa la mid ah ee Jabuuti waxa ku xiran yahay إلا ما أنت لقرحي شبوتي إلا ما أنت ذكي يروح الكوا ولا قدي با كوا سوق جليا ولا قدي با سو مالنا تد مساكينا وري سو مالنا وهاي سات هاي سري أيال اللي يكين صدنا كنا صدنا دولار حاجة كين صو سو حاجة بحن مساكين تي إنه قلنا عمرهوني من إلى لين دودي كلام ما كأركان تد كاسو جلس ده يقولوا جليا أري ما هو حمف عنا دودي إنك عنك دكتور تد كذا إلى لسه سعر الخارج إلى عالس، تأخذه إلى عالس، بروتسلا سمي، أنت عادي يا بنت يعني دولة في الجفر متك، يلا قال حلا. إنجنير فيصل علي ورابي قدوميها وعد وحا وصيد وكلك هذا يقوان كي حكومة الصومالي اللي عن قطع جيت وحلف هذا وسعودي وهو جاميو يعني حين كوجت لين دولة قدر وحانو يري بحوي إنه دولة وحي تاجرتي حلف هذا تاجرتي مرجع عنك أنا قطو oo wadamo isqabsadaan asaaxiibtihiin isku diintihiin waxa la eegayaa macaamil leedihiin yaa kulleedihiin dana badan inagu ogtiina Saudiiga ila boqor Saudi ka aasaasay dawladda Saudiya Arabia dadkeena wala shaqeynayaan haga la aasaasay ee mamlakada qadisiyay ween ku jirnay Aramco shirkadda u weyn ee soo saartay shidaalka soo saartay Saudiiga ragii u horeeyay Soomaaliland bay hayaan ka shaqeeyay xil dheer baan leenahay ila 5000 oo wax jira ree Soomaaliland oo Saudiina joogta laakiin kama faa'iideysan Khaliija oo ay ogtahay qolada Imaaraadka oo dadka maanta inoo badan ay investmentka iyo base aanu yaalanay way magaadan ku saaxiibka ay isqabsadaan in ay arki de saaxiibka oo raaysan ugu dambeyn gudoomiye Faisal waxa uu soo dhaweeyay muddeynta waqtiga rasmiga ah ee Soomaaliland ka dhacaysa doorashada madaxtooyadu oo uu madaxweyne Siilan Yeshe Degreeta ku caymay aanu sidoo kale ku amaanay hawsha dhinaca doorashooyinka ay ka hawlgaleen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliland midow midow xawayaad iyo aad waxaan ahayn aanu soo dhaweeyay go'aanka magaalansaayay madaxweynihii iyo komishankii ay noo caymeen ee maalintii doorasho dhacaysay إن أي دور شدي إن شاء الله تعالى كوميش كان حلكي سيف عن وقبصدي هذا كوميش يروح وقبته وتكنيكال لكن وان بار إن شاء الله تعالى أودو ده إيو جو عن قاد شدو ده أنا وخل صار الدونان أم بي أرين تدور شو كوا الدونان واحد واحد صار وتكنيكال هاين لكن وحن جعل هاي inaanu aad iyo aad u diirada u saarno kow dhexdhexaadnimadooda laba dad ma yihiin karti leh oo go'aan qaadanaya wixii qalada qabanaya waxa uu xagtaas inaanu eegna insha Allah taa insaanu harsan laakiin waxaan baleynaya so far hadda technical we see sameeyo fiican tahay waxaan baleynaya wasaaradda maaliyadda especially Samsung oo farta lagu gudiyay walaal lacagti ma hayaan in lacagtiina bixiyaan funds inta hore soo bixiyeen inta kana balan qaadeen
عبد الرحمن عرب دوت تي في عالمي كلسن مقالة هرقيسة.